kuna waxaan dhamaantiin daawadayaal halkani waa RTN Nairobi ku soo dhawaada warka habeenimo ee RTN aniga Xafsa Maxamed ayaa halkan idin ka aqrin doonta qodobada aad ku daawan doontaana waxa kamid ah Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya oo ballan qaaday inay wada shaqeyn doonaan dawladda dhexe iyo dawlad goboleedyada dalka Soomaaliland oo muddo u qabatay in ay deegaanadeeda isaga baxaan dadka ajaanibta iyo shirkadda shidaalka ee Gazprom oo sheegtay inay mar kale aad u dhimi doonto shidaalka ay siiso Yurub qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo u diyaar garooba isagii oo dhameystiran